arday Soomaaliland walaaq lagu diirsadiyo sidee nabad ugu tageen sidee nabad ugu tageen
shaqadii aad ku hel,
इतना ना खाला का सारो के गर्सी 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 हाय हाय आज से लिए दा आज और बनू साथ है ये ले लो ये आज ये खड़ा हुआ हाल हा रताओ बाचेरा रतार हर लगो मकाला सचेरा और लगो को आज रतार दिल लगो और रोता दिल लगो आज ये खड़ा हुआ हाल हा अरे सुपर का नुक है ना सिम दिया दिस आज रो हाँ कोट आधा हमारे कोट में ने यार हाउस फाइनल का डमाते मत सुन एक्शन हुआ थी कभी कभी एक बार सुन को न हटे मस्त तो मगर लुकिस कर अरे यार ले ले हिंदा अरे वाह मत दिया दिस लोग क्यों रुके बाहर सुपर का आलू क्या रसा अरे बस मगर दोनों शब्द फलक शब्द सुनना साथ चलो आज रहा है वाह मस्त तो मगर लुकिस कर सी सा باش نه وادر بود. آره و کد باش بود. نه ولی اگر کربوز میکنه، اما که قبلا کردم این ماست دم شدی نه. آن دو بسته. یا شل. آن دو نمبر گانه بودی. آره حالا نمبر من. نه دیس. آدی بالایی هم نیست. آره و کربن نگویم. لبه همی آفه نوش هم. این مکرنه ولی فایگ من یه بند. آره مکرنه ولی یه بند من هاش قبلا نگله شگفت سن. فکر میکنم بالا که کانو تعبان کوتاه گلر نسوس هر نه. بالا تر کوچک سو. نه که آن سر عوض کشید سواش کلو. آره مدنی گتیس. یا. مدنی گتیس. Itu asing ku dina mana? Ya. Mana asing ku dina? Maya mana ku dina? Ye. Kau kau ni apa macam ni? Sembar kan nuk kan sunyi tayar ader te. Bos mana kahaga dia? Eh, gulai hiple. Tapi nampai tayar tu tak nak kesor bawa itu. Oh, kiri beri leh ya orang mana? Sesan mu khusha. Arwah sekarang nak buka bahu. Oh, ya mer kahaga. Ya mer kahaga raya. Arwah bodoh bodoh bodoh. Mer kahaga sama ano. Lag cawa hawar bahaya. Ia dah lain ku raya. Ia dah siapa ni? Ha. Hey. Wah, kau tu nak buka apa macam ni? Mer kahaga free sesar no. हाँ मैंने खुदरे सौ सार नो बगा सार नो ये ले लो ये ले लो ये इसके ने खाना अहे इतने योद्धे भाई ये दलाल कमर काफ़ोरा कुंची का हस मोड़ेगा मैं तो गलत कर चुका तो फना सं वाला ये हल्दी डाले सह क्वेश्चन कसर कसर आप इंसान हो मैं ये ले लो ये ले हो भी वा इतने योद्धे भाई آره هم خسته میکنم خبر داری سوال داد خودت پنهان میگردم از ماسک بانه باید تبعان که کرد است بله نگو بی هیم نگاه کن وای یا وای به چیل تو کات کن وای او با لایی او هرده او با لایی او هرده من بسیار تم عذبان گرفتم نه هنری او با لایی او هرده ماسک گیت گیت ماسک واروح عقب فين شنو عقب؟ عقب فين سيدي دبي بقى الصبر كده كده ايه مكان ما بدر مكان ما بدر صبر كده كويس ابي تشوتي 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 ما انت تاسر كده تبينا بريت ولا بريوا حكو شيء لا لا هل خاص ترى يجي خسر ما بدنا بريوا حكو شيء يعني لما نصايو صبح لحدين كوك عين تدبر ده بيني ما كنت تجيني مركو شاعر سوم صح قرأت معه يمكن أنا نجح حيو يا ولا مرة عسكر رسلنا قضية حنك السنة أقول له ده ها ينوس قال ينوس قال لابس وارد كسوق بكل الناسو يا عند السكر تقول نوري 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 أبى صار أرى ما بلو Orang kan hati be, wah kuli, wah kuli, lepas hari cari, kuli wah kuli. Ita dikit saja, gosoi, hagaci, yuk gelai dah. Ita mak ube, asal asal, ita mak garisin aja. Harurka. Ha, kacik asal nak garisin aja thase. Ya, harus nak ada mas.
intaa daafaha dunida
tarxumo maataba haraysay haddii tiro laysku duubo dad looli ma jooga maanta miyay daayarnimo dhaqaada tarxumo iigiin taari anoo hooye deeqa haystaa ducaysane aabba iyo walaalii diir na haaya dugaagana iga ridaaya abooti biroo kam ahaya dalkaagana nabad ku jooga diintaada adoo difaaca miyay daayarnimo ku qaada tarxumo kuu geyn taari aradeer taarib u waxba beerti wada nimco noqotay dee wataa inoo ballaadhatay bal dhinaca ayago waa kasii tuunkiiyo khudaartiina ay nooc waa taa dhashay dee laa ilaaha ilaa nimca ku jira oo kuwa shaqaalihiina shaqeynayaane qaamarkii la hadlaysay oo dartay ha maad waalan sunigi kuli gaadi waxa meel la qaadi karaya oo buraa laga baxaya bismi illaahi raxmaan ganacsigeena dee waa kaa nimca maxay socosha dhinacaana maarata dhinaca sare dhinaka maana soo wadin ba ayaanti dhawid muu soo wadina dhegeyso waxaa aad arkaysa buur iyo wadankaasoo maarti waanu banaynaynaa waanu jafaynaa xooginay gelinaynaaseytuun makraasaseytuunka iyo beeraha iyowaka gaadhigii soo dhawa waariyaah waka gaadhigii soo dhawaaday makraasa waan arkaa gaadhigii dhegeysanyo arrinka saasanu dhammaystirayna hawshuna waa isku dubwaan haye ganacsigeena saasan wadaynaanio hadalba adigu saas intaasu meelo qaadanaysaa kurlaxan kurniyow ganacsigeenu beeruu ku koobnaan maayo maalinka maanta ragta shada bay noqonaynaa beeraha aad arkayso maxsuulka kasoo go'a haddeen balgeerish iyo ganacsiyo kale iyo meelo faaradaa iyo aynu hawsheeda galo maxaad ka dhataa lacagta ha imika waxnaa koonka waynoo yaalla waxaasoo dhanna waa tacabka aan dhulka gelinay raggii saaxiibada lahayd na wada geydiyey suuqaysaa warigeen jinnoo qaadaaylabaataninna camal waa sameynaydee waayo shaqaa halkaa labaatan maugu samayna halkaa labaatan shaqaalaha inoo shaqaynaya iyo waxaan doonayaa dadkuba yaa in la wadad iyo halkan bay noogu dhowo meel aan wax ka furano ma garanaysaa ganacsiyo waxaase bri cadhameedkina waa kaalka noo taagnaa ee alaabtu noo saarnayd marka halkan umay ku rogaynaynaa waxayna ganacsiga kulaagaasa ka furayna ha adnaha caajisana balla mariyo shaqadun ya gacmada xun sidaahna mari waa halkan oo waa kuwa bir yar yaraana imika qalabka yara waa kaa ha imika waxaba baahantay sameynteediiyo ku dhaqaaqeeda
laba boqol oo qof nooga shaqaalaysay nooga shaqaa magaalo dhalinyarooyintii intaa ka badan wadankii waxqabad iyo horumar baan la nimitay idinkana dee waa ragaa waxbarta baad tiiyeeno bergii horema idinka saxrifteen beeraan maanaga beeraanwaar saaxiibaan markii taladiina qaadan ahayd iminka waxaan ku weydiin sidaanu suuqa saaaaaamarka waanu isku imanaa halkan britalan u kale hadii ilaahay dhaado waa isku imanaa war saasaanasa ka udhada berigiina de boodhawsha imika ragga mau dhamaynaayo shaqada moo si sheegna waxaan qabanaanoosheegaymidna farada midna albaabada beerahana inimo kala haysta haddaban aan idin sheegnana dhegaysta bal in yaroo waanaa adana ka dhegaysta ninka weydba qaabkiisa gabay qaadis ma lahayni qisoo anigaygu kaliftay baan ku xusi doonaye xogaagaalan soo urooiya halkan sababayni dhalintiiyo barbaartu qalbigu dhofka kaga jeestay iyo kuwa dhulkoodii jiray jamacada dhaafay shaqaalana la qorin oo samirkii uu ku soo koobtay ayaa maanta ina haystooy dhalinyartii duure casrigiiyo adduunyada hadda adeegta dhinacooda dayaxiiyo hawada iyo raggii dhaafi daruurta fog xidigaha raggii korumaree heerkan horu gaadhay karti iyo dadaal badan ayay taa ku keeneene fadhay kumay xantiyiin oo midhaawayo fikireene iyaguba marbay soo mareen heerkana nahayeen inaguna hadday wada jirno aynu haana qaadno halkay maanta joogaan marbay guud maraynaaye waxaa kaliya oo inala gudban waa midnima buuxda taabkana dadaalbaa xukuma gees walbay tahaye mar haddayn dhulkii hooyo iyo beerihii falaano khudraddiiyo midhaha soo gurno aynu iibgeyno buurahana dhankood fanaano fiiro aan siino dahabka iyo maadanaha ku jira aynu soo saarno guulu ilaahuun ogyuu higsigen tegiye tashado gamahana isqabsadaa dhalinyaranahaye Somaliland wanaag lagu diirsadiyo